madaxa warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdiweli Barre Jaamac ayaa shir jirayd oo ku qabtay xarunta madaxtooyada soo bandhigay war-saxaafadeed laga soo saaray xafiiska madaxweynaha kaas oo looga hadlayay dhacdooyinka xanuunka badnaa ee ugu dambeeyay ee ka kala dhacay gaalkacyo Balhawd waxaana uu sheegay guud ahaan in dhacdooyinkaas maamulka Galmudug madaxda ugu sarreeyay ay ku baaqayeen in la joojiyo isagoo sheegay guud ahaan colaadaha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug inay maamulku ka shaqeynayaan si colaadaasi degdeg loo jooji lahaa anigoo ah Cabdiweli Jaamac Barre kuna hadlaya afka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxaan idin la wadaagayaa war-saxaafadeed ku saabsan dilkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo xasarado colaadeed oo ka soo cusboonaaday qaybo kamid ah gobolka Galgaduud war-saxaafadeed dowlad goboleedka Galmudug waxay si buuxda u cambaareynaysaa weerarkii iyo dilkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo lagu beegsaday dad shacab ah dowlad goboleedka Galmudug iyadoo ka xun tacadigaasi waxay dhambaal tacsiya u diraysaa si dhowna murugada ula qaybsanaysaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii xalay lagu laayay weerarkii Gaalkacyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale wuxuu farayaa dhammaan dadka reer Gaalkacyo inay isdajiyaan una hoggaansamaan ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta laamaha amnigana ay kala shaqeeyaan sugidda nabadgelyada iyo xasiloonida si looga hortago beegsiga lagu hayo haldoorka gobolka Mudug oo bilihii la soo dhaafay la beegsanayay si wada jirana looga soo wada horjeesto kooxaha argagixisada ah iyadoo aan cidna lagu xadgudbayn isla markaana maanka lagu hayo in argagixisadu aysan qabiil lahayn cid gaarana lahayn ayna mudan tahay in si guud loola dagaalamo dhanka kale dhacdadii dadka lagu waxyeeleeyay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayuu sheegay in maamulku saraakiil iyo dad khubara u xil saareen arintaas si wax badan looga ogaan lahaa sababta keentay wuxuuna ugu baaqay bulshada reer Galmudug inay u dhaafaan saraakiisha shaqooyinkooda ay wadaan si war xaqiiqo loogu soo bandhigo bulshada Soomaaliyeed marnaba dowlad goboleedka Galmudug raalli kama noqonayso in qalad lagu saxo hay'adaha amnigana loo gacan dhaafo sugidda nabadgelyada arintanina madaxweynaha Galmudug waxa uu xil saarayaa guddi si cadaalad loo horkeeno kooxaha ka dambeeya falkaasi ugu dambeyntii dowlad goboleedka Galmudug waxay walaac ka muujinaysaa xasaradaha colaadeed ee ka soo cusboonaaday qaybo kamid ah gobolka Galgaduud gaar ahaanna Balhawd oo ay ku dagaalamayaan beelaha walaalaha ah waxayna ku baaqaysaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan colaadaasi u hakiyaan dagaal wiil kuma dhashay wiil baa ku dhinta wabillahi tawfiiq dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug deegaanada oo ka arrimiyo ayaa qaar kamid ah mudooyinka ugu dambeeyay waxa ku soo laalaabanaya colaado dhexmaraya dadka walaalaha ee deegaanada wada dega Galmudug kuwaas oo maamulku tiro ka dhowr jeer oo ku baaqay in guud ahaan colaadaha la joojiyo si loo helo nolol ka wanaagsan in xabad wax lagu xalliyo Cabdijamal Macalin Axmed Kalsan TV Dhuusamareeb